kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii dunida oo si toos ah idinkaga soo gudbinayno xarunta Universal TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho qodobada wararka ugu waaweynna waxa ka mid ah muwaadini Soomaali ah oo doonaya inay si tahriib ah ku tagaan wadamada qaarada Yurub ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay badda Malta xubna ka kala socday baarlamaanka Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kormeereen maanta garoonka Baladogle ee gobolka Shabeellaha Hoose kaasoo lagu wada dhawaan in la howlgeliyo akhbaaraadka wararka dibadda aan idin kugu heenana waxa ka mid ah 29 qof ayaa ku geeriyootay halka tareenta ka badan ay ku dhaawacmeen kadib weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Karachi ee dalka Pakistan qodobadaasi qodob kale ayaa warka idin kugu heenna goor dhow warkii oo dhan aan ka horeyne muwaadini Soomaali ah ayaa lagu soo waramayaa inay si tahriib ah ku gali rabeen wadamada qaarada Yurub iyagoona lagu qabtay badda Malta warbixintan waxay noo diyaariyay wariyeena Axmed Soomaali oo ku sugan jasiiradda Malta tirada guud ee dadkan tahriibiyasha laga soo badbaadiyay badda Mediterranean-ka ee u dhaxeysa qaaradaha Afrika iyo Yurub ayaa ahayd ku dhawaad 500 oo qof oo muhaajiriin ah oo ay u badnaayeen Soomaali kadib markii doonyaha ay la socdeen ay ku kaceen dabaylo iyo muujado xoogan oo hirar ah ciidamada badda Malta kuwa Mareykanka ee ku sugan badda Mediterranean-ka iyo kuwa Talyaaniga ayaa si wadajir ah uga qayb galay gurmadka badbaadinta loo sameeyay muhaajiriintan oo qeyladaan xoogan soo dirayay si ay u helaan samabixin kadib markii ay ka luntay jihadii ay ku safrayeen biyana ay ugu soo galeen doonyihii ay ku safrayeen oo ka samaysnaa balaastiko Ra'iisul Wasaaraha jasiiradda Malta Joseph Muscat ayaa uga mahadceliyay ciidamada Malta kuwa Mareykanka iyo kuwa Talyaaniga ee sida wadajirka u soo badbaadiyay muhaajiriintan qayb ka mid ah taariibiyasha ayaa waxaa loo kaxeeyay dhanka Talyaaniga halka qaybti kalena la keenay jasiiradda Malta geeska kale madaxweynaha dalka Malta Mary Louise ayaa iyana xafiiskeeda kula hadashay warfadiyeenada waxana ay sheegtay in muhiim ay tahay in Yurub ay isu taagto waxa qabashada qaxootiga qulqulka ay soo gaaray qaarada gaar ahaan caruurta si riyooyinkooda loogu rumeyo Children are the present and the future of our societies. Children are the present and the future of our nations. Children are the present and the future of our states. Caruurtu waa laf dhabarka bulshada, caruurta waa mustaqbalka berito, caruurta waa hoggaamiyasha wadan walba. Sida darteed waxay naga mudan yihiin caruurta muhaajiriinta ah in aanu la rumeyno riyooyinkooda sanadkan 2014 oo kaliya waxaa ku dhintay badda Mediterranean-ka in ka badan 100 qof oo tahriibiyaal Soomaali ah kuwaasi oo doonyo tahriib ah ka soo raacay dalka Liibiya kula degtay badda waxaana ilaa iminka la leeyahay dadka badan 180 qof oo Soomaali ah kuwaas oo markii ugu dambeysay doon tahriib ah iyagu soo raacay qaar ka mid ah dhalinyarada tahriibta ku soo gashay Malta ayaa ugu baaqaya dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed inaysan naftooda ku soo haligin badda iyo saxaraha si ay u soo gaaraan Yurub. Bismillaahir Rahmaan Rahiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ku suganahay jasiiradda Malta. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku soo gashay tahriibta. Runaantii waxaan halkan aad iyo aad uga digayaa ama ugu wacyigelinayaa dhalinyarta Soomaaliyeed oo meelo fara badan ku dhibaataysan sida Liibiya iyo saxaraha iyo badda. Sanadkan 2014 waxaa la la'yahay 180 qof oo runtii haddana ay dad kale ay ugu jiraan inay u soo qalab qaataan safarka tahriibka. Runaantii safarka tahriibka waxa weeye dhibaatooyin fara badan ayaa la maraa. Haddana dad ayaa waxa ay naawilayaan in ay safarkaas soo galaan aanana la socon xaaladooda. Waxaan halkan ka wacyigelinayaa dadka damacsan in ay safarkaas soo galaan. Barriima waxaan wacyigelinayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan wadankii waxaan u sheegayaa in safarkan tahriibta ah oo qaar fara badan ay niyadda ku hayaan inuu yahay mid aad iyo aad u dhib badan sanadkan gudihiisan ilaa 200 iyo ka badan ay badda ku dhinteen qaar saxaraha ay ku nafaayeen qaar saxaraha ay xabsiyada Liibiya ay ku xidhan yihiin warramayo safarku waa dhib badan yahay annagu dee naf bixi weyday baanu wadnaa oon meesha ku nimid hadda waxaanu ku sugannahay Malta waxaa laaliya dhibaatooyinka aan u soo marnayn ilaa hadda waxaanu jiigsanaynay ma hayno xerooyin baanu ku jirnaa isku darka 3 sano ee tagay Malta waxaa soo gaaray 4935 qof oo tahriibiyaal ah ayna u badan yihiin Soomaali waxaana tiro intaasi ka badan oo tahriibiyaal ay gaareen dalka Talyaaniga si kastoo ay ahaataba tahriibta ayaa ah dil naftaada
أحمد نور إبراهيم يونيفرسال تي في مالطا. guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray dadka ku dagaalamaya gobolka Shabeelaha Hoose waxana guddigan ay ka cusdeen dawladda federaalka Soomaaliya inay kala dhigto ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa Amisom beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeelaha Hoose warbixintan waxay noo diyaarisay Luul Xuseen Cilmi guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa fariin nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose waxana ay ku baaqeen gogol nabadeed oo loo fidiyo dadka wada dega deegaanadaasi si xal looga gaaro dagaalada sokeeye ee sababay dhibaatada ee ka soconaya deegaanada gobolka Shabeelada Hoose gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in guddigan si gaar ah loogu xilsaaray xalinta dhibaatada ka jirta gobolka Shabeelada Hoose waxana uu ku baaqay in la joojiyo dagaalada isla markaana labada dhinac la kala dhex dhigo ciidamo gaar ah oo lagu kalsoon yahay si ay u yaraato dhibaatada halkaasii ka soconaysa waxaan sida baaq ku cadeeyay beelaha walaalaha ku cadeeyay inaa shuruudaan la joojiyo dagaalkaas wixii dhalana laga wada hadlo loona maro qaybaha soo socda ama jidadka ay nala tahay kow dagaalka in la joojiyo oo baaqayna colaad joojinta ah iyo midka samajeclayaasha soomaalida oo dhan ay joojinay ay soo dirayaan hadday tahay madaxda dowladda hadday tahay odayaasha nabadoonnada iyo culimmada hadday tahay qof kasta oo soomaaliyeed ka damqanaya xaritaankoodu sidaas uu yahay in dagaalka lagu joojiyo markii la joojiyo kadibna la kala qaado ciidamada dirada iska soo horjeeda marka ku xigana la kala dhex dhigo ciidamada dowladda oo kalsooni lagu qabi karo ciidamada dowladda unbaa kalsooni lagu qabi karaa beel beel ku duushay iyo beel ji taagay mid ka qaaday midna kalsooni ma keenayo dowladdu inay u gudanto inay ciidamada dowladda halkaa dhigto si dadweynuhu aamino nabadina halkaa uga dhalato baryihii ugu dambeeyey ayaa gobolka Shabeelada Hoose waxaa ka soo cusboonaaday dagaalo sokeeye oo u dhaxeeya beelo walaalo ah oo wada dega halkaasii waxaana saameyn weyn ay ku yeelatay dadka deegaanadaasi ku dhaqan Luul Xuseen Cilmi Universal TV Muqdisho baarlamaanka dalka Djibouti ayaa maanta ansixiyay afar ajendo oo ay ka mid yihiin sidii loo sameyn lahaa keed weyn oo shidaalka lagu keydiyo warbixintan waxaa dalka Djibouti inooga soo dirtay wariyaheena Sagal Siciid Faarax fadhigan oo shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka dalka Djibouti mudane Idir Sarnaawd Cali isla markaana ay marti ku ahayd golaha xukuumadda oo horkacay ra'iisul wasaare Cabdul Qadir Kaamil waxay mudanayaasha baarlamaanka kaga doodayeen ajendayaal kala duwan oo bishii May ay xukuumaddu soo gudbisay waxaana ka mid ahaa qodobadaasi sidii loo dadajin lahaa isla markaana loo hirgelin lahaa dhabbaha tareenka iyo dhismaha boorka caalamiga ee ku yaala magaalada Dajoura iyo sidoo kale waxaa ka mid ahaa in dalka loo sameeyo kayd weyn oo lagu kaydiyo shidaalka si looga badbaado haddii musiibooyin dabeeci ay dhacaan waxaa sidoo kale ka mid ahaa qodobada maanta xildhibaanadu ay ka doodayeen barnaamij quseeya arrimaha qoyska iyo carruurta dood kadib mudanayaasha baarlamaanku waxay ku ansixiyeen isla goobtaasi kulankoodii maanta in ka badan afar ajende oo ay soo gudbisay xukuumaddu intii aysan ansixin mudanayaasha baarlamaanku barnaamijyadaasi kala duwan ee xukuumadda ay soo hordhigtay ayaa waxaa wax laga weydiiyey ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii kale ee barnaamijyadaasi ay quseeyeen haddaba markii uu soo dhammaaday fadhigii baarlamaanka ayaanu wax ka weydiinay xildhibaan aadan daraar muuse oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dalka Djibouti qodobadii ugu muhiimsanaa ee maanta xildhibaanadu ay ka doodeen stoker shidaalka oo loo u ahaanaya oo keyd ahaanaya maaragtay difaac u ahaanaya waddanka haddii maaragtay markaa yahay dhibaatooyin badan ay soo habsadaan ee maaragtay kalago u yimaado si keyd maaragtay shidaal loo yeelo si ay korontadu aynu u guin aynu u dhibaateyn amba biyaha maaragtay dadkan dhoonigooga aynu u guin keyd ma loo dhigayo oo maaragtay waxaas ay isagana ka mid ahaa waa inta waxa kaloo ka mid ahaa lacag dhan dhowr milyan oo lagu kabayo lacagtii hore ee lagu dhisay boorkan tajoral ayaa ka mid ahaa isagana waa aduu hawl badan caankaas ka mid ahayd iyo dib u habeyn maaragtay wasaaradda lagu sameeyay oo dib loo maamulkoogii dib loo hagaajinayay ayaa ku jiray dowladda
برنامج هذا الأنسحية يكاد صوبن دقي هذا وزير وزارة ما هي نيت وده بدن وزير كان تمر تيسق وح وصوبن دقي كان شدالك آخر كان شدالك وزير كان محوها هاي جديد كيسق وح صور دقي تان مرسوين كان مرسدا دورة تجورة مركتة لقول سيو مركتة واحد دفاع يعني هاي مشان وجو جن إني دفاع عن مركتة عرمي هاي صور أي صوبن دقي سيدات كي يقولون دعدي يعني أنا ودفاع عن مركتة أركتي دودي يو فكر كدولة ده سجل سعيد فارح يونيفرسال تي في محكمة عندما قلب كسيدة إمام الكبودلان أي سيدي سي دلو إذن أي إن حرير للهايين أورك الشباب وربحين تنوحى مقالة بوصاصي نوغسو دري وريهنا محمد مدني داد كمانتا محكمة دو أي سيدي سي أي الله سينا لشاقين أيين حركة على الشباب قارحان أين يكدم ميين قرح بالكهر كدعي مقالة بوصاصو تيرادة داد كان يوها اللبي يتمرح aya sidiyad kamid amaanta la horkeena maxkamada ciidamada qarabka sida kuwaasi oo isugu jiray lix rag ayo laba dumar ah gudoomiyaha maxkamada ciidamada qarabka sida ee gobolada bari karkar hayland iyo sanaag kornil cabtaa haaji aadan ayaa maxkamada ka hor sheegay in wax dambiya lagu waayay dadkan isla markaasina maxkamada xurriyadooda dib ugu celisay waxay maxkamadu u soo celisay xurriyadooda eedaysanayaasha kala ah abdul nasir badal jooda إنا فاضو إنا سرادة يوسف سيدادي لباتن جرأة خليف محمد حسن إنا فاضو ما أحمد لباتن جرأة عبد الله محمد أحمد إنا فاضو ما يوسف لحيتو من جرأة محمود محمد عثمان إنا فاضو ما أحمد شنيتو من جرأة فاضو محمد عثمان إنا حاوة عبدي أفريتو من جرأة علي محمد علي إنا حاوة محمد سيدادي لباتن جرأة سينو عبد رساق عثمان إنا فاضو ما محمد لحية منجرأة محمد علي عبد الله إنا جيني حسن سيدي لبات منجرأة كدي مركي أي محكمة دو عداتي إن أي سن واحد بيأكلهاين كيسكا لبيو تمان كقف أفر إذا سننا دبلو دقي قف كهدي دم بالوجه لنا شرعي على مرنا يا هدي دم بالجوا ينا والله حكومة يوحي وشرعي وحق وجهه له أن تعدي كل ذي حق حقه لا قفنا لا صار دم بيوس الله ينقف كلا دين عودة قار كم يدد كمات محكمة دوكسي ديس حبسجا الله على تي في يونيفرسال أي كورة مدرين كذا كوا دن حرية دم محكمة دو أيدي بقول علي سي أيوة خليفة محمد حسن أهدي أدم حوم هذا يعني ليه محمد شرف تلين حرية دي تي في سيسو أنا جوا أرضي أنا فلك أنا حبك وجين ما أنت أنا عدتي هنا أنا فلك أقول كل هاي المحكمة دو نحيس حرية دي تي في سيسو أنفر حسنة أهدي أدم أنا أنفر حسنة أنت حبسجا كوجر تيب النورش حبسجا كويست يحبلك عن حبسجا والله ما شاء الله حبسك نورش سوا كل وانا اسكا لك انك سوا هذا انا اول هريان تروي في عنيد هذا حقا كل البوها من هذا رمى ناسيحا هذا هذه هذا نوفر حسنا انه كبه حنا يضان سونك نوبارن هذه بي وفي عيني عاد بي بل انت حبسك يكون جرتين نورش حبسك يكون هاي ستأيو هبك اللغورة رغم واحد باطاك مارك حبسك تواكا تيراد دادك الله هيسيفال كني ايا دما لبي يتمر روح وحنا مركا لغاي ما دو سديا دار روح ee maxkamaddu fasaxday wali baaritaan lagu wada afar ruux oo kale maxamed madani tv ga universal boosaaso gudoomiyaha gobolka hiiraan ee dawladda soomaaliya abdi fataah xasan afrah ayaa kormeer ku tagay xaafadaha magaalada baladweyn ee gobolka hiiraan warbixintan waxa inoo diyaariyay wariyalkaasi universal ugu soo warama maxamed ismaan makaraan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dawladda Soomaaliya Cabdi Fitaax Xasan Afrah ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baladweyne iyo xarumaha ay ku shaqeeyaan hay'adaha Relief International iyo hay'adda DRC waxaana uu ku urgalay sida ay u shaqeeyaan xafiisyada hay'adahaasi isagoona sidoo kale gudoomiyaha la kulmay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Xawataako gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa booqday xafiiska hay'adda Relief International oo hay'adda kaliya ee MCA-jadu ay sida tooska uga shaqeeyaan magaalada Baladweyne waxaana uu gudoomiyaha halkaas oo indheendheen ku sameeyay qaabka ay u shaqeeyaan hay'adda Relief International iyo hay'adda DRC ee fadhigood yahay magaalada Baladweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa intaa kadib u soo gudbay qaybaha ay ka kooban tahay xaafadda Xawataako isagoona halka kula shaheeyay qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadaasi waxaana uu kala sheekaystay nolosha iyo amaanka intaa kadib gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeeray mashruuc lagu dhisayay hareeraha wadada laamiga ee magaalada Baladweyne isagoona halka kula hadlay warbaahinta waxana uu ku booriyay shacabka ku dhaqan magaalada Baladweyne inay ka qayb qaataan dib u dhiska wadanka dhibaatooyin ku soo noqnoqda magaalada Baladweyne waxa ka mid ah fatahaada halka ay waan meesha ku horeysay biyo fataha marka wanuugu biyo ka hadal ma jooga waqtiga biyaha fatahay jireen
tan iyo markii la soo magacaabay maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay wadeen dadaallo xoogan oo ay kaga qayb galayaan horumarinta deegaanka iyo isdhexgalka bulshada magaalada Baladweyne. Waxana ay maamulka ay ballan qaadeen in wax badan ay ka bedeli doonaan oo dhinacyada ammaanka iyo nolosha shacabka ku nool gobolka. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Baladweyne. Haatanna garowe mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad weyn oo lagu soo dhaweynayay Sheikh Maxamed Umar oo kamid ah culimaadinka sida weyn looga yaqaan dunida oo dhan. Warbixintan waxaa garowey nooga soo diray wariyaheena Umar Maxamed Soomane. Kadib soo dhaweyn diiran oo ay ka qayb galeen xubnaha labada gole ee dawladda Puntland, madaxda maamulka gobolka, kan degmada, qaybaha culimada, duqeyda dhaqanka, salaadeynta iyo bulshada inteeda kale ayaa maanta afaafka dhanka waqooyi degmada Tukaraq ee gobolka Sool loogu sameeyay Sheikh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimaadinka Soomaaliyeed ee ugu miisaanka culus mandiqada Bariga Afrika. Qaybaha culimaadinki, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo intii kale ee ehelka u ahayd ka qaybgalka soo dhaweynta Sheikh Maxamed Cabdi Umal ayaa si isku mid ah u muujiyay ku soo dhaweynta gudaha caasimada shiiqa looga bartay faafinta iyo ku dhaqanka wanaagsan ee diinta Islaamka. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdi Qani Haashi Cabdi Boombe ayaa ka sokow soo dhaweynta loo sameeyay Sheikh Maxamed Cabdi Umal sheegay in dawladda Puntland ay diyaar u tahay in hal meel looga soo wada jeesto cidii isku dayda inay ku ciyaadho diinteena suuban ee Islaamka. Halkaasna waxay diilahay yiraahdo baynu ka sii wadi doonaa karameynta culimada iyo karameynta diinta. Inta sumcadda kaga ciyaarayso diintana hadii hal meel baynu uga soo wada jeegnaa shacab iyo dawlad iyo dhamaanina oo dhana waxaynu maqraati ka nahay in dadku yahay dad muslimiina oo diintooda iyo culimadooda jecel. Sheikh waxaan leenahay ku soo dhawow magaalada Garowe iyo gobolka Nugaal iyo Puntland, wadankaagii iyo dadkaagii iyo ehelkaagii baa u timi. Aad baan ugu faraxsanahay ilaa intaan nala joogtayna insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo garbahagaanu taaganahay shacaban wa xukuumatan. Sheikh Cismaan Maxamed Warsame oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta Puntland isla markaana hoggaaminayay guddi ay dawladda Puntland u xilsaartay soo dhaweynta Sheikh Maxamed Cabdi Umal ayaa dhankiisa ka waramay ahmiyadda ay ku fadhiiso imaanshiyaha Puntland ee Sheikh Maxamed Cabdi Umal. Halkan filashada aan kugu soo dhaweeyo sida aan kugu maamulsanay dawladda Puntland, dawladda iyo shacabka, waxay tahay inaad gudbisid risaalad صح او اه تي اد غوبين جيرتد كو ديرتاي ان اد تراهيد شيقا صاحقا شيقا عانكا اه اي سيده وين لوغا يقانو جيسكا افريكا اي محمد عبد امل ايا دنكيسا مهاد غار اه او سو جيديي حبنها الدولادا اي غودهان انتي كا قيب غشاي سو دوين تمانتا غودها اي دافها مغالادا لوغو سمييي اي دمان اضياشي اخيار تميشي جوغا مرصد حالي مرافراد بادين ما دعن لها جزاكم الله خيرا سيده وناكسن ayadoo soo baxdeen aniga iyo culimada iyo waftigaan oo gaaminay noo soo dhaweeyseen Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu san nagu fitnaynin oo de binaadamku xogaa haduu arko isagoo la yara buunbuuninayo waa iska fitnooba marka Ilaahay inuu fitneeyo aad baad u mahadsantihiin. Maalmaha soo socda ayaa Sheikh Maxamed Cabdi Umal ee uu joogi doono magaalada Garowe waxa uu qaar ka mid ah masaajidda magaalada uu ka jeedin doonaa muxaadarooyin diini ah ee uu diirada ku saari doono ahmiyadda iyo ku dhaqanka wanaagsan ee diinta Islaamka. Waxaana safarkan uu noqonayaa kii ugu horeeyay ee shiiqa uu Puntland ku yimaado. Umar Maxamed Soomane, TV Caalamiga Universal, Garowe. waxaa dalka Finland soo gaaray culimo uu hoggaaminayay Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil Haaruna iyadoona lagu casumay masjidka ugu weyn dalka Finland. Warbixintan waxaa dalkaasi nooga soo diray wariyaha halkaasii nooga soo warama.
waxaa dalka fillaa soo gaaray caasimadii sahlasiinkii culimo fara badan oo ay ka mid yihiin sheekh mustafa xaaji ismaaciil, sheekh cali maxamed saalax iyo sheekh cabdiraxmaan abyad. waxaana soo casuumay masaajidka ugu weyn dalkan finland oo ay soomaalidu leedahay, masjidka alhuda basila, waana markii ugu horreysay oo culimo intaa la-eg soo gaadho dalka finland oo ay ka wada faa'iidaysanayaan da'yarta iyo dadka waaweyn, iyadoo da'yartana loogu talagalay koorasyo ay ku baranayaan kitaabo anfacaya adduun iyo aakhiro labadaba, halka dadka waaweyn loogu talagalay muxaadarooyin diini ah. waxaana barnaamijka daadihinayay oo laftigiisu qayb ka ahaa muxaadarooyinka iyo kitaabadii baxayay imaamka masjidka alhuda, sheekh cabdiweli sheekh maxamed xaaji. ugu horeyna waxaa su-aalooyin uu ardada dhallinyarada weydiinayay ku bilaabay sheekh mustafa xaaji ismaaciil, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan: waxaynu nahay dad muslimiin ah, socanka maaha, why we are muslims, maxaynu ku dooranay inaynu muslim noqono, maxaynu u noqonay? dunidu inta badan, in badan oo dadka ka mid a ilaahay jiritaankiisa oo rumaysan yihiin, waxaynu inagu rumaysan nahay nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ilaahay rasuulkii, saxiixa maaha? Why? For what reason? maxaynu u rumayn? yaa ka jawaabi karaya? maxaynu ugu qanacsan nahay in muxamed ilaahay rasuulkiisa yahay? waxaan u malaynaya in aada iyo aada aada usoo diyaar garowdeen in aad barataan cilmi ka mid ah culumta sharciga ah ee aada iyo aada u fadli badan, run ahaantiina waxaa loogu talagalay cilmiga sidaas oo kale in ay bartaan da'yarta idinkoo kale ah, maxaa yeelay waxay culimmadu isweydiin jireen oo dhihi jireen da'dee buu qofka barashada xadiidka ku bilaabi karaa, shan jir baa la yidhi, shan jir waa dowro la yidhi. waxaa lagu baranayaa sidaa ku taala muqararkiinan ama kitaabkan la idin soo diyaariyey maasha allah, dhowr kitaab baa lagu baranaya. mar haday dowro tahay, macnaheedu marka ma aha muxaadaro wadaad intuu jeediyo la dhagaysto kadibna la yska kala tago. macnaheedu waxa weeye in darsi la akhrinayo, la isxaadirinayo, darsiga wax la iska weydiinayo, laga jawaabayo, wiilal iyo gabdhaba insha allah. soo sidaa maa waa darsi laysla wadaagayo oo macalinka haddii wax la fahmi waayo la weydiin karo, maaha muxaadaro la dhagaysanayo, la weydiin karo, la oran karo. halkaa halkaa maxaa looga jeedaa? haddaad xadiiska aada soo dhagaysatay aada oran karto, ama aada sharax kale soo akhriday, anigu sidaa uma fahmin. luqmaan waxay tilmaamaan ahla tafsiir inuu ahaa kaana cabdan saalixan, addoon wanaagsan buu ahaa, addoon wanaagsani ayuu ahaa. weliba waxay yidhaahdaan addoon oo weliba la leeyahay oo xabashi ah oo madow oo weliba najaar oo farsamo yaqaana ayuu ahaa. laakiin allah caza wajalla wuxuu siiyey xikma, nebi ma ahayn sida ku cad maxaa la yidhahdaa ahla tafsiir ama jamaahiirtuba ay qabaan, lam yakun nabiyan, nebi ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa addoon wanaagsan masar ka soo jeeda, laakiin allah caza wajalla agtiisa makaano ku leh. maxamed muuse, universal tv, waqooyiga yurub, finland. waxaa weli laga deerinayaa xaaladda caafimaad dadkii dhowaan ku soo sumoobay deegaanka labagaras ee gobolka shabeellaha dhexe, kuwa oo lasoo gaarsiiyey isbitaalka keysane ee magaalada muqdisho. dadkaasi ayaa maanta waxaa u qurgalay xaaladooda caafimaad mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir. faahfaahinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyaheenna cabdicasiis ibraahim axmed oke. waxaa weli laga dayranayaa xaaladda caafimaad oo ay ku sugan yihiin qoyskii dhowaan ku soo sumoobay deegaanka labagaras ee shabeellada dhexe oo iminka xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka kaysanay ee magaalada muqdisho. dadka xaaladooda ay liidato waxaa ku jira saddex caruur oo isku qoys ah iyo ayeydood. dhakhaatiirta cisbitaalka kaysanay ayaa warbaahinta u sheegay in ay aad u adag tahay xaaladda caafimaad oo ay ku sugan yihiin qoyskii dhowaan ku soo sumoobay deegaanka labagaras, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay qaaday dhiigga dadkaasi islamarkaana ay u qaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya si loo soo ogaado nooca sunta ay ku sumoobeen dadkaasi.
xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday qoyska dhacdadaasi ay ku dhacday ee ku jira isbitaalka Kaysane ee magaalada Muqdisho waxana ay gaarsiyeen deeq lacageed agaasimo ku xigeenka isbitaalka Kaysane Dr. Ahmed Maxamed Ahmed Ahmed Taajir ayaa sharaxaad ka bixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskaasi waxana uu sheegay in xaaladoodu ay tahay mid aad u liidato isagoona sheegay in ay kaashanayaan hay'adda caafimaadka adduunka WHO isla markaana dhiigga ay ka qaatay dadkaasi magaalada Nairobi ay u qaaday waxana oo hoosta ka xariiqay agaasimuhu in dhiigga dadkaasi laga soo ogaanayo magaalada Nairobi si loo soo ogaado sunta nooca ay tahay oo ay ku sumoobeen dadkaasi agaasimaha ayaa sheegay in ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah dadka ku soo sumoobay deegaanka laba garas ee iminka jiifa isbitaalka Kaysane ee magaalada Muqdisho wuxuuna ka codsaday hay'adaha iyo dawladda federaaliga ee Soomaaliya in xaalka dadkaasi ay meel ku ogaadaan gudoomiye ku xigeenka maamulka maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Ismaaciil Cabdi Guure ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay qoyska ay dhibaatada soo gaartay ee ku jira isbitaalka Kaysane isagoona baaq u jeediyay wasaaradda caafimaadka dawladda federaaliga ee Soomaaliya ee hay'adaha kale wuxuuna ugu baaqay in la ogaado xaalka caafimaad oo ay ku sugan yihiin qoyska dhawaan ku soo sumoobay deegaanka laba garas ee shabeelada dhexe ee ku sugan isbitaalka Kaysane ee magaalada Muqdisho dhinaca kale maamulka degmada Kaaraan ayaa maanta burburiyay goobo si sharci darro ah ugu yaalay bartamaha suuqa degmada Kaaraan gudoomiyaha degmada Kaaraan ee maamulka gobolka Banaadir Axmed Xasan Yelaxow ayaa warbaahinta u sheegay in goobaha sharci darrada ay burburiyeen ay ka dambeysay kadib markii hay'adaha Turkiga ee wadooyinka dhisa ay ka heleen ballanqaad in ay dhisayaan wadooyinka degmada Kaaraan dhexmara ee isku xira wadooyinka kale ee magaalada Muqdisho suuqa bartamaha degmada Kaaraan uu ka mid yahay wadada halbowlaha u ah degmada Kaaraan isla markaana ay ka doorbideen in ay sii xirnaato in ay furaan wuxuuna sheegay in tilaabadan ay tahay mid sii socon doonto isla mar ahaantaana wadooyinka kale ee degmada ay ku sii banayn doonaan dadka deegaanka degmada Kaaraan ayaa soo dhaweeyay tilaabada maamulka degmadaasi uu qaaday dhanka wadooyinka Cabdiciis Ibraahim Axmed Okay TV ga Universal magaalada Muqdisho waxaa dhawaan lagu wadaa in la howlgeliyo garoonkii weynaa ee Baladoogle ee gobolka Shabeelaha Hoose iyadoo maanta ay kormeereen mas'uuliyiinka kala socota maamulka gobolka Shabeelaha Hoose xubno ka socda baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyagoona u qorgelay xaaladda garoonkaasi warbixintan waxa ay noo diyaariyay wariyaheena Maxamed Cali Wehriye oo ku sugan gobolka Shabeelaha Hoose gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose xilibana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinka socotay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeeray degmada Walaweyn iyo garoonka diyaaradaha ee Baladoogle kormeerkaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii dib loogu howlgelin lahaa garoonka Baladoogle maamulka gobolka iyo xilibanada ayaa kulan la qaatay waxgaradka deegaankaasi iyagoona kala hadlay sidii dib loogu howlgelin lahaa garoonka Baladoogle ugu horreyntii agaasimaha guud ee waaxda furdooyinka Maxamed Xaaji Maxamuud Laylon iyo xiliban Samaan Maxamed Daahir ayaa saxaafadda uga warbixiyay ujeedka kormeerkooda dad ma laha markii la yiraahdo degmahan laakiin meesha la yiraaho garoonka diyaaradaha ee Baladoogle inay ka faa'iidaystaan diyaar u yihiin inay badacooda waxna ka saaraan waxa ka soo dhisiyaan arintay wax badan bay socotay wax badan bay socotay wax badan ma la fakaray madaxdi iyo siyaasiyiintu way soo tagtay waxa hadda aan u soconaa oo soo kacnay inaanu eegno ma suurtagalba maxaa meesha ka jira dadka deegaanka waxaan u sheegayaa marka degmadiina haddaad nabadaysataan oo aad ka shaqaysaan oo aad wuxuu ilaahay idinsii ku heshiisaan oo si nabadda u maamulataan qabiilka iyo is-hoosfiiriska daysaan intaan hadda annaga aan wadna maya in ka badan iyo hay-ada kale imaanayo soo socda laakiin waxaa la rabaa idinkinaad noqotaan gogol fiican oo dadku ku soo jiidan karaan oo lagu soo hiran karo nabad ah ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi ayaa dhankiisa ka warbixiyay dib u howlgelinta garoonka diyaaradaha ee Baladoogle hadda waxaan taaganahay garoonka maxaan ku yiraahdaa Baladoogle garoonka Baladooglena qaybo badan buu leeyahay maanta waxaan u dabaaldegayna waxa waaye in wasaaradda maaliyaddu ay timid indheed inay ku aragto jeegarayso halkan kastama in la dhigi karo in kale
إن محاكورة هذا جناسات جناسية محاكورة هذا وأنتوا قبضا بهالك اللي جوسوا ورجين دهنا هذا جاد عن ليد هذا بدأ عن ليد مركا أنا وحقنا بالشدة كده كان قال شو ولا سكران دقمة ده ولا وين شرفي كرامو سويته هو قرنك بالدوق لكويا لا دقمة ده ولا وين شبه الله هوس أي كحر ما دجال دي سكية كده بربركي كدب ذلك محمد علي وهلية يونيفرسال تي في قرنك بالدوق لشبه الله هوس مسجد قباء أي سوق بنقابية ترتن وجدد سوايا هيد سيدي دالنيرادو سومالي دا اسكو بران لهايين لغونا فايدين لها فرينت الدين تا إسلامك وربحنتان وحاينو دياري وريهينا عبدالرشيد محمد نور قعل عبدالرشيد رشكا ترتن كان كوبدا عكتا وكان عاي جامعة دا برنول قلبيت كمقال لندن أي وحا كسو قيب قليس قال إي طوانكو حود وكان إسان قلبيت كمقال لندن tartan kan oo ka mid tahay tartamada ugu xiisaha badan ee dhinaca ciyaaraha ayaa waxa soo qaban qaabiyay dhalinyarada masjidka Quba ee lagu magacaabo Xigma Youth tartankan oo dhaca sanadkiiba mar ayaa wuxuu ka mid yahay tartamada lagu tartamo ama ugu waaweyn ee dhinaca ciyaaraha ee ka dhaca galbeedka magaalada London waxa uu mahadnaqaya dadka maanta runtii soo arginaashay xafladda qiimaha leh taas oo runtii dad walaalahay ay caawa marka ku hadlayeen وحنو هذا غياو كله نمك فيق ولينا أتكم ولينا حكمة خاصة ونلص سعسيي برنامج كان نسوق قابي حلا يوم عشرين حاجة أنا كسي وضع واحد حرير كده ليرضى الملايا يتذكر ولا حس معلو ذي ميلس كل مدن برنامج كان هرتوا برنامج سنة الله وأول خبطه مساجد خبطه سنة الله ما شاء الله سنة كانوا عكس وقريب جلس قال إيو طبعاً تيم وما أنتوا جيدين عيارة فاينال كهد وأوجيدين كابتن كراي ما شاء الله وقت بدن يا قالوا وحاسيب بلانكرين هذه قبل كهر الحمد لله بلانك سنة كاسيفة عم يود عي برنامج كانوا كل يوم وطلع قلنا إن بنون الوعي يا رب وحنا وطلع قلنا قاب دعوة وقاب الدعوة ده وطلع قلنا وحيتها إن اللي يرد لنا سكوي مادان سكوي مادان مش سكوي برتانسي ولا تني ما بعدين إيش برتان ما أنت مركي مادان وحاسم إنه حوا وجهر صلاة دكوين الوجود دكوين الجماعة وسقر حن لجوه كده منو حال الله سمي إن شاء الله حسوسين إله اللي حسوسيو يو ده دون كان واحد وجبنا كده منو مركز عيارة عيارنا كل ماذا نوع عنو كلا فايدوين بدن بولية فايز وحكم إذا نيرد وسكو برنايسا دعوهان صلاة دي وتكنيان محوها ولا النمو محبة يوم مارت كحرنا شيء مسايد كحرينهين أنت أصب فايدوين كهل كان لقى قاعدنا كم تهاي رنتينا هذه عاد من مانتو وفرح صنع هاي وحنا و هم بليننا ولا ليه كوب بولي استي مانتا كوب كان waxaan tii wakhfar xasan ka qabnaa guuleysanay kulay badal fara badan oo galnay wakhfar xasanay masaydka aan qabo maadaama ay soo qaban qaabiyeen tournamentigan inta badan dhalinyaradii asxaabta aan soo aaday waxaan dhahay muslim tournament ayaa socda soo ma sha Allah muslim tournament iyo ahay dhalinyarada waa dhiri gali way fiicanta sanadkiiba laba mar ama saddex mar inta awooddi ikraanka masaydka qaba inay qabtaan si umadaan la isku keeno maxay umadaan isku imaato ilaa marka eventiski wax la qabanayo ma aha marka masaydka qabo aad uma santiin sharaf iyo qiimo ino ahad maanta ina inteenan isaragno dad waxa ku jira dhowr sanaan isarkin Abdulrashid Muhammad Nur Abdulrashid Universal TV warkii dunida oo idin la socodsiinaysaa aniga ahaan Haaji Maxamed inta ay ku dhanyahay intaan ku kulmi doono warkankii saxiga waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh